maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa soo afjartay kiis muddo dheer ay maxkamaddu ku soo jirtay gudoomiyaha maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed oo kiiskaasi faahfaahin ka bixiyay ayaa sheegay in kiiskani dacwadiisu ay soo jiitamaysay muddo ku dhow 4 sanadood garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed waxa uu sheegay in ugu dambeyn ay maanta ay soo afjartay kiiskaasi dacwadiisa maxkamadda sare ee Soomaaliland dacwad muddo dheer ka socotay maxkamadaha dalka oo maxay ahaydeen marxalado kala duwan soo qaadatay isla markaana xitaa ay mararka qaarkood galeen golaha guurtidu ayaa maanta waxaan ku soo afjarnay sulux dacwadda markaan nuxurkeeda sheego waa guri ku yaala degmada gacanlibaax waxaanu ku xigaa mas jaamaca weyne hargeysa dhinaca koonfur galbeed buu ka xigaa 4 jihana wadooyin baa ka xigaa dacwadan wejiyo badan bay soo martay laakiin wejigeedu uu dambeeyey tan iminka taagan 28-kii buu kasoo bilaabay 1928-kii waa muddo dheer oo 4 sano ku dhow waxaanu u dhexeeyey labada dhinac hal dhinac oo isku mid ah oo uu hogaaminayo yuusuf faarax qaasaali iyo agoonta ilma ismaaciil nuur qaasaali oo hal dhinaca iyo dhinaca kale oo ah ilma maxamuud cabdilaahi qaalib tirkhiraad marka waa case caana waa la wadoogiyey de intaa ay soomaaliland jirtay oo dhan wuu taagnaa guriguna waa guri caana oo masjaamaca galbeed ka xiga koonfur galbeed maxay ahaydey muddo dheer buu qaatay hore waa loogu guuleysan waayey xataa golaha guurtaa gashay 2016-kii madaxweyne Siiraanyo iyo golaha guurtada maxkamadda sare u soo refergareey inay yidhaahdeen arrintaas waa arrin loo taag waayey waa idinkan sulux ama dhexdhexaadinta ku xalliya wax fara badan arrimaha dhulka iyo arrinaha murankoodu dheeraaday bal kayska isku daya laga soo bilaabo ilaa xilliga ah ilaa imika dowladdan dambe uu madaxweyne Muuse kasoo gaadhay waanu ku dhex jirnay guddi ay maxkamaddu magacowday oo labada dhinaca oo cuqaal iyo salaadiina iyo labada dhinac ergadoodii iyo dadkii matalayeyba maanta alxamdulilaahi soo gabagaboobay gudoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed waxa uu u mahadceliyey dhinacyada aqbalay go-aankii ay soo saartay maxkamadda sare ee Soomaaliland halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhinacyadii aqbalay go-aankii ay guddigii sulaxa soo jeediyeen iyo maxkamaddu ay dirtay intaa dhowr sanaan wadnay imankaa 16-kii ilaa maanta waxaa ka dambeeyey waa 4 sano 4taasna maalmo meel baa la istaagayay marka ugu horreysa marka waxaan ugu mahadnaqaynaa in sulxii ay aqbaleen dhinacyadu oo isu tanaasuleen dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah dhinacyadii muddada dheer halkaasi isku haystay waxaana sheegeen in kiiskoodana ugu soo idlaaday cadaalad waxaana u mahadceliyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed oo ay sheegeen intii uu kiiskoogana socday inuu si hagar la-aan ah uu la shaqeynayey labaad mar saxaad ugu mahadnaqaya arrinta inta badan soo jiitamaysay dadkii soo dhiraan dhiriyey allahu naxariistaa abaha isagoo dacwadan wada oo in badan wada ayuu ku dhintay annagu ka reer maxamuud ahaana waxaanu garanay maadaama yuusufna maanta xaaladiisu iska jilicsanado dee la soo qaadayba inaanu annagoo sidii bahashu taagan dacwadii labadeeda dhinacba aanan dee isna aanu dhiman dabataa arrinkaanu soo dhaweyno tanaasulka ugu badanna dadka sameeyey waa annagaa ka mid ahoo dee caruurtii odaygii ka tegey ayaanu nahay ama dadkii dacwadda aabahood waday marka sababtaanu sameynay waa in xanafti iyo xumaantii labada waalid hore soo marta aanu halkaa ku daboolo labadooduna maxay helay isku cafiyaan waxaan maanta laga bilaabaana waa ilma maxamuud cabdilaahi iyo labada reer isku dhinacay la dhahay reer yuusuf dheere iyo ilma shaambi oo isku dhinaca waxaanu qaadanaa oo aqbalay dacwadii sidaa lagu soo xiray inaanu qayb iyo qayb lagu qaybiyo iyaguna ay qayb noqdaan ay qayb qaataan annaguna aanu qayb qaadano guriguna uu saa ku fasaxnaado saana lagu iibiyo saana la isku dhisa inuu sulxa dhinac kaga dayo odayaasha halkan fadhiyaanu ka mid nahay ee sulaadiin iyo cuqaal bale oo lix xubnooda ayuu noo yeedhay gudoomiyuhu wuxuu nagu magacaabay inuu arrintaas noo diro aad baan ugu mahadcelinaa gudoomiyaha